السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يدلهان تيمبا أخيار تانو جعل يا وضا سيدة توسكا نغلا حريرو وامنتي أنو غبرتين وروحي نغسو غالي ديغانا دو سومالي دا يا عالم كيتي سكرا أنا ديسو قد بيچني واركو وحاو دي كي منا يا حرونتا تلفيشة كعالمي غيستارو كله يهي قدا مغالا دا هرغيسا يا عاسمة دو سومالي لان وحانا واركي دلسو عسين دونا هدي ربين مو أنا غو حمسة جامع حسين حمسة هو qodobada aad warkayga ku daawan doontaan daawada yar waxa kamida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu furay mashruuc lagu horumarin doono caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Baashe Maxamed Farax ayaa sheegay in maalinta barita la gudagali doono mooshin wax lagaga bedelayo xeerka xilalka qaadista maayirada iyo ku-xigeenadeeda dalka xisbiga mucaaradka oo cid ayaa waxa uu ka waramay kulan ay la qaateen komishanka doorashooyinka oo la xiriira waxyaabihii laga bartay doorashadii madaxtooyada ee dhawaan ka dhacday Soomaaliland dalkaasi masarna waxaa loo dareeray doorashadii madaxtooyada ee waddankaasi akhyaartaanu jecelay hawada sidoo tooska nagala socdo kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaanin u gudagelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.